ganacsatada qaadka dalka Kenya ayaa in ka badan 2 milyan oo dollarka Mareykanka waxay muddo 4 maalmood gudahooda uga heleen qaadka mirowga ay keeneen dalka Soomaaliya kadib markii dhawaan xayiraad laga qaaday ee qaadkaasi dalka Kenya ka iman jiray. Waa lacagtii ugu badnayd oo Kenya ay ka faa'iido ganacsigeeda qaadka ee u soo dhoofiso waddanka Soomaaliya, sida ay sheegtay madaxa jaadka mirowga iyo dalagyada kale ee dalka Kenya Felix Mutwir. Waxay sidoo kale haweeneydaasi sheegtay in Kenya ay rajaynayso inay laba jibaarto dhoofinta qaadka mirowga oo markaasi ay Soomaaliya ay u soo dirto. Qaadkii ay 4 maalmood ay u soo dirtay dalka waxa uu gaarayaa 8.4 tan, culayskiisa waana midkii ugu badnaa oo suuqa dalka Soomaaliya loo soo iibgeeyo. Sidoo kale waxay intaasi ku dartay in ganacsatada qaadka ay filayaan inay kordhiyaan tirada diyaaradaha qaadka ee u soo safra Muqdisho iyo meelo kale oo ka tirsan dalka Soomaaliya maalmaha soo socda, iyadoo markaasi fasax loo siiyay ganacsato badan inay qaadka dalka Soomaaliya ay geeyaan. Ganacsatada ayaa waxa ay halkii kiilo oo qaadka mirowga ay ku iibinayaan gudaha dalka Soomaaliya lacag gaaraysa $23 Mareykanka, qiimahaasi oo aad uga yar midkii hore oo ahaa $25 halkii kiilo mirow ah ka hor inta aysan xayiraadda saarin 2022 dowladdii hore. Kenya ayaa loolan xoogan waxay ka wajahaysaa qaadka Soomaaliya ay u soo dirto dhinaca dalka Ethiopia oo aad uga macaashtay intii ay xayiraadda saarnayd qaadkeeda. Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u sameysay qiimeyn dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25 senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5-kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB 500 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo farriin qoraaleed ah. Ugu shubo EFC Plus kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.